السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ضوضي يا شقي محمد انا وكو سو دوودا شانل كان فضلنا دي ايتي امركي كو هوريسي برتنا اعتماديد ان سبسكرايب شانل كسار ان جنبال لكم فرصي هدي ان مغال سو دي هدي كديب اد انو قوتي قف كو هوري دوودا عشردنا اي كو سو دعان سي دغدغا اوكي سيدا كا سو اركتي تايتل كا ايو تامنيل كا لبدا با وحان عشر كان كبرن دونا سيدا سي جيميل كا لوغو خاريستو سوران سيدا موبايل كا اما جوجل درايف كا لوغو خاريستو سوران تو موبايل كا كو جيرا انتن waxa ka caawinaysaa hadii aad u baahantahay inaad moobilkiiska bedeshido kale ama hadii ay cilad ku timaado taleefankaaga si sawirantaadii hore aysan kaaga dhominin oo hadba taleefankii aad u guurtid ay kaaga soo baxaan sawirantaadii cusub iyo adigoo isticmaalaya Gmailkaaga en hadii ay jiro sabab kale oo sawirantaadu u xariisanaysina waad ku xariisan kareysaa waxaan sabab badan baaj baamtaana kulba jira anoo hadalka dheereynin aan gudagalna casharka بسم الله الرحمن الرحيم ان waxa ugu horeeya oo baantay waxa weeye app kan la yiraahdo Google Drive en hadii app kan aadan haysan waxa kala soo dii kartaa Play Store ka en Play Store ka ayaad waxa ku qoraysaa Google Drive en kadibna la soo dii saa app ka kadib boo soo furaysaa en meeshan baa waxa gelinaysaa Gmail kaga hadii mobile ka Gmail kugu jiro waa okay en hadii aadan Gmail lahayn create account waad haysaa en hadii aad Gmail ka aadan soo gelinna anaga okay okay hadu waxaan ku jirnaa Gmailkeenii en Gmailkeenii ma ku jirnaa en markaa waxaan u baahanahay inaan sawiranta xariisano waxa ku dhufanaysa meesha ay ku qoran tahay blaster en kadib waxa aad en leedahay create folder kadib en magac ku qoranaysa meeshan ka soo qadbanaa hadu waxaan dhahaynaa sawiran muhiim aan dhahayo طبعا صوران مهمة حريصنا سعاد ديها جيميل وحكو حريصنا سيد ان الى وضع بيركودي من كدب ماشانا تيسا واحد عيسا ابلود كدب وحكو جينيا فايل اسكاق عما ماشا يكو وچرين صوران تا واحد عيسا جيلري ان كدب وحاد صو دورون اسا صوران تا عضو بانتا يعني هدو حان دياري افر صور افتان صورو ليون الميزي اه ان كدب وقدو فانسا كاسو تي اوكي هادانا متكلي ماشي ام باقو نغونس عمرو ببلاستا كدبنا ابلود كدبنا جيلري كدبنا سور قاو بانتاي وسيمبل وحادو فولدوي اوكي ان هاد سيدا اركسد با ان افرتي سور با ويسو قلين ماشا ان واتكا باحيسا سوران مهم مركستو اد شيمال كاغا سوق جشيد مركستو اد سوق جشيد ان شيمال كاغا جوجل درايف كاغا folder kan baris sawiran muhiim afarta sawir xagaasi ku joogan hadii aad gmail ka hadii aad mobile ka guurtid oo mobile cusub qaadatid ama mobile kaga cilad kaga imaato ka jabo oo aad u baahantahay inaad sawirantaadii aad wali ahaysatid en waxa gmail kaga soo gashanaysa mobile ka en kadibna sawirantaada marba meeshaas ku oolayaan wax aad u fudud weeye en marka wakas intaas waxa ay 10 yar oo ku saabsanaa sida gmail kaga lagu xaristo sawiran en hadii aad daawatay muuqaalkan waad ku maasantahay daawashada daawatay ان اورالكين عبد الله عثمان وديجا تيجي استاذ سينا بتقليو